waxay ku haysay inay ku qaadato lacag argagixiso oo tiraahdo argagixiso jo weligeed waa nagu wada inta ay haysatayna waxay ku haysatay inay tiraahdo gobolka argagixisa joogta lacagta argagixisadana ku qaadato oo dowladaha wax taageero ay boolisyadooda kaga qaataan lacag kaga qaataan inay yidhaahdaan argagixisa joogta gobolka intooduna nabad ahaato annagana markaanu ka hadalno inaanu maxaa gooladiino kale u noqon weyno nabad u noqon weyn waxaana roogu saaraday idinku isbaar waxaanu dib ku ogaanay intii weliba haddeer aan waxbaarno arrimaha dhex galay in nala ku qaato lacagtaas lacagta argagixisada in annaga nala ku qaato oleyaada gobolka argagixisa joogta horeyna nala odhan jiray haddeerna wataa afka ay kaga hadlayaan waxay kaloo ku dadaalayeen hay-adaha samafalku inuusan gobolku iman oo mar walba leeyahda hay-ad kastaba gobolku nabad ma qof kasta oo nabad ka hadla waana baadhaysaan qofkii waad arki doontaan dadkii la laayo qofkii nabad ka hadlana waa la dili marka arrintan tadliis baa ku jira xaqiiqadan maanta sheegay waxa weeye annaga taa haddeer laleeyahay baa awalna nalaka gudbin jiray iyadoo sir ah oo dadka hoos loogu sheegayo laleeyahay waa gobol argagixiso joogto iyagaa iyadaana wax ku disha lacagta argagixisadana gobolkaa lagu qaadan jiray dadweynahana ma ha ogaadeen maanta horey maan sheeganaa ha ogaadeen caalamka oo dhanna waa ogeysiinayna inaa insha allahu tacaala maantana argagixiso dambe nala ku qaadan maayo haddii lahayd ma waa soo dhammaatay arrintaas waxaanu diyaar u nahay inaanu insha allahu tacaala somaalilan iska celinno aanaan dulmi waa musabixiya maamulkiisa shacabka somaalilan ee kale dhibaato uma hayno waa walaalahayo isku nool baanu nahay laakiin ciddii somaalilan noo soo raacda musabixiya maamulkiisa gacan baa sidaa ay noo garaacayaan oo waxaa noogu garaaceen oo guryahaya ugu ololayaan oo guryihii qaar maalin walbaba guryo u gubanayaan baanu annaguna u diyaar garownay shacabkaad waxaa ku garaacaysaana inaad maamulataan ha ka sugin waa idiin dhammaatay insha allah intaasaan kusoo urinaya marka arrintan cidda wax dishana way ogaayeen iyagaa nooga waroona waana ciday gacansaar la lahaayeen bay ahayen haddayna iyagu fulinayna ciday iyagu soo dirsadeen gacansaar ay laleeyihiin ay ogyihiin gobolka inay wax ku dilaan bay ahayn oo xaqiiqaduna waa sida hadde waa arrimahanu dib ka ogaanay markii haddeer ay somalilan naga dhex baxday oo magaalada dhexdeeda nooga baxday waa ka baxay sheekh cabdinaasirna maanta kale ay ku beegnay sheekh cabdinaasir maalintaas wuxuu ka hadlay idinkaa wax dila oo dadka idinkaa laaya buu yihi sheekh marka arrinta sheekh cabdinaasirna ay aaminsan yihiin aanuna ognahay in sirdoonka caalamka qaarkood ay ka hadleen iyagu inay arrintaa fulitaankeeda qeyb ka ahaayeen baanu insha allahu tacaala taasaanu anaguna aaminsannahay inay iyagu hawshaa fuliyeen oo ka dambeeyeen insha allahu tacaala intaasaan kusoo